arintaad cabsi cabsi maanta way ka badan tahay waxaan rabaa inaan halkaan ka soo jeediyo kulli wixii war ahaa xildhibaanadii igoo horay ayaa sheegay ma ahan inaan dhow ku jeedna inaan qof xumeyno ma ahan inaan madaxweyne xumeyno ma ahan ra-iisul wasaare inaan xumeyno ma ahan inaan waayisho guddoomiye baarlamaan wax ka sheegayna ma ahan waxaabna waddanka inuu lugihiisa ku istaago oo sidii mar hore ballanqaadkii mataqaanaa la sheegay halkaan laga cadeeyo ani kulley madaxweynahan rabaa inaan fari yar halkan hawada u mariyo mudane madaxweyne aad iyo aad ugu fiican tahay dib u heshiisiinta annagu waxaa u baahanahay shantii maamul goboleed oo garbaha isheystaan oo adoo hogaaminayo go-aamo idinka soo baxay in baarlamaanka lala imaado laakiin muxuu ahay sidii maalintii waxay dhaceen oo kale way gudlaan maqan tahay oo muxuu ahay ii sheeg maamul goboleed laftirkood ayagoo fadhiya haddana aan faraxsan aan ognahay yaysan dhicin annaga waxa waaye baarlamaanka xisaabtan badan ayaa u taasho waxaabna tan u dambayso oo markii muxuu ahay isheeg dastuur laga hadlaya ay naqaato waxyaabaha u dambeeya shuruuci badan ayaa noo yaalla baarlamaankan waxa waaye aniga afartan sana baarlamaanka kusoo dhex jiray mataqaana sida ummadoo dhan waxayna leeyihin mataqaana baarlamaankii ugu xumaa waaye shacabka soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa wax badan haddii qalbino wax badanna waasixi doona haddii ilaahay idmo golaha shacabkan waxa annagoo isku buuqin annagoo qof cambaareyn inkastoo mataqaana waxay haddaan furiya halkaan gudsadan ra-iisul wasaaraha hadda kor wuxuuba sheegayba 64 sano qofkii gaaray waa in qabri lagu sii tuulaa mudan ra-iisul wasaare anaga qabriga hor noo sii dirina waa nalaga sii horreeyaa waxaa naga horreeya madaxweynaha iga weyn aniga guddoomiyaha baarlamaanka iga weyn welina waa noolahay mudana ra-iisul wasaare marka arrinkaas ma aqaanin ulajeedada wadan leedaad leedahay mataqaanaa 64 sano qofka duu gaara waa in xabaalaha lagu sii daraa marka weli waa noolnahay waa yaryarnahay ani kulley saas mu weyn 65 sano keliya ayaan jiraa marka noolana badanna waa sii rabaa inaan sii joogana waa rabaa marka waxaan leeyahay annaga xildhibaanada sharafta leh ha usoo jeesteen waddankan sidaan mataqaana umadda wax ugu qaban laheyn dagaaladan mataqaana gobollada ka socda khawaarijka la dagaalankeedii shuruucda noo taasho laakiin maalin walba intuu madaxweyne imaado oo mataqaana halkaa uu ka hadla macno weyn ma samaynayso waxaadna itus itaabsiin xukuumadda waa dhalisanahay ma inaan duulaan kuna leena xukuumadda ridinaa ma ahan waa dhalisanahay hanaga garbaxdo halala xisaabtoo maxkuma internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.